xaflad lagu soo dhaweeyay dib u doorashada labada senator ee Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer iyo Yuusuf Geelle Ugaas Dhagey ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada waaye arag ayaa waxa ka soo qayb galay dhaqanka masuuliyiin heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Waxaana ugu horeyn ka hadlay Axmed Yuusuf oo ah gudoomiyaha dhalinyarada waaye arag. Munaasabadan waxaan ugu talagalnay sida horey kugu sheegay in aan la dabaaldegno senatoradeena oo aan leenahay waxaan nahay kuwa dhowaan ama dhowaan marka labada diida odayaashe mustaqbalka aan kala wareegi doono sancada iyo waaye aragnimada hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhalinyarada ku midaysan waaye arag team dhalinyarada ama waaye arag junior la dhaho waxay xafladan ugu talagaleen in la dabaaldegaan guushan oo ay leeyihiin mar walba. Waxaan garab taaganahay senatarada nagu matala baarlamaanka oo kale ah senator Cabdi Axmed Dhuxulow iyo senator Yuusuf Geelle Ugaas Dhagey. Ugu dambeyn waxaan leenahay xafladda kusoo dhawaada Nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriya Cali oo ka qayb galay munaasabadda ayaa soo dhaweeyay dib u doorashada labada senator. Marka waa ugu hambalyeynaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay xilka ay ku soo noqnoqdeen. Waxaan leenahay cimrigiina intaad joogtiin ku soo noqnoqda. Marka sidaasaan leenahay waa ugu duceynaynaa, maxaa yeelay waa loogu begay meelaha qaar ha ka jirto, laakiin qofku xilka hadduu ku raago sembri fara ku taagtaag waa iska jira, eeda waa jirayaan. Waliba qofka siyaasadda ka shaqeeya waa haddii dabeecaddaasaa lagu yaqaan. Laakiin waxaan qiraynaa oon markaati anuga ka ah bacdama aan ahay laftayga oday soo jooga muddo badan inay siyaasadda dowr shariifa ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeedna hoggaamiyaasha waaye arag ee siyaasiyiinta ah inay ka muuqdaan oo ay haldoor muhiima yihiin. Marka mudan ayaa kusoo dhawaada senatarada martamaha ah ee hormuudka oo ah siyaasadda Soomaaliya, ayagana waa ugu hadcelinaynaa caawa. Meesha waa xaflad aad u camima, xafladahan aad u quruxda badanna iyo kuwo kalena waa mudan yihiin. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay maaragtaa madaxweyne iyo maaragtaa xildhibaan Xasan Kaynaan oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa ku dheeraaday ka hadalka waxqabadkii labada senator Dhagdheer iyo Dhagey. Codkeeda shaki lagama gelin, xogaa senatarada kale seeriyan waxba un ku jir jiray, laakiin ayaga haba yaraatee kuma jirin codkooda, waxba kuma jirin. Si xagarmeeyaan u booran soo dhawaada xafladdan quruxda badan aad u samayseenna oo halkan caawa lagu sareeyay intii qabanqaabisay iyo intii maaragtay isku soo dabarhiday iyo intii lagu marti qaadaba aad iyo aada u soo dhaweynayaa. Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas Dhagey oo iyana ka hadlay munaasabadda ayaa waxa ay sheegeen in doorkoodu uusan ku ekaan doonin Galmudug oo keliya. Runtii Galmudug qaybtii aan ku leh waa ka soo baxnay, waana sii labalaami doonaa. Haddana waxaan usoo jeesanay xisbiga waaye arag inuu qayb lixaad laga qaato keega Soomaaliya meesha lagu qaybsanayo. Khibradanadina waxaan rabnaa inaan usoo rarno doorashada hadda laysku haysta ee hadda ka socota ee aan qayb weynna ka qaadanay. Haddana aan runtii hami badan aan ka leenahay, marka waa tasho doonaa biidnillah isbeddel fiican aan dhici doona. Walaalayaal, aad iyo aad aan kaga mahad celinayaa soo dhaweynta quruxda badan ee halkaad noogu sameydeen. Doorasho dadban aan dhihinaa, doorasho dadban macnaheedu muxuu yahay? Doorashada saxda ahdana waxbaa la qalqalloocinaa. Marka waxa la qalqalloocinaa hoo qalloocaan sideedaba qaab darro waa ku dhex jirta. Laakiin waxaa la rabaa inaan waxa dhan la qalloocinaa la rabaa. Waxaa hal sano iyo oo dhadhow aniga hadda Xasan Shire dhuusmareeban joognaa umalaynaa brofesore maalinta aan lahaa kaarkaygu wuxuu dhacaa 2-3 December shirkaas adaa dhex fadhiyay. Waxaan tusaayay dadka in dowladnimadii 4 sanaheed ay dhammaanaysaan dadka xasuusina oo loo baahan yahay kadib in doorasho la aado. Doorashada hadda 8 bilood ay nagu daahday, 8 bilood 4 sano wixii laga soo shaqeeyey, 8 bilood dhaawac aan la kabi karin ay ku dhigtay. Dhagdheer iyo Dhuxulow waxa ay mataano ku yihiin siyaasadda, waxaana lagu xasuustaa doorkii ay ka ciyaareen mideynta Galmudugta uu hogaamiyo
مدحوينة أحمد عبد كاري قرقر زكريا أحمد موسى تي في شبلة مقدشو سي آد أغو أديغتو بريمير والد كلية تابو بطن كبي كو آدي كاميرا دا كيو آركا غوبتا آد وحكا إبسانيسو غلي لعكتا يفافاهن كوبان تابو نكست كدمنا كونفام أغو دنبينتين غلي أم بين كاغا سي آد أدميسو إبساشادا بريمير والد وحبكا أغو عسريسان آد كو أديغن كرتو مالين كستا